بسم الله الرحمن الرحيم كلهم عند وديا هلكن واحد لشده وررك كسر دوا دوا وررك يقدم بيا سمالي عالم كقد بدا وررك داون دون تانا وحاقب كا مدح بين فرماجو لقيا بين واقون صدق جوني ستاج سمالي لان يقرش على سو يوتيوب يا يقدم بيسو اس ارجي فرماجو يبيحي وحوسي كل فجيه حيصد سمالي لاند قرشها بي احمد امارات كعربتي هلس كسر فول سماليا بلد حاوي عيدما كقصتي دولة فدرال كو قرب كنا قضي عبد الرشيد حسن عبد النور شنن وسير بيلا وملكي وغوريسي شاقي وقت جيشيس كدين عفين تيك لسيحانا يان بنجي قادون كا سؤالا لغا كياني هذا اللو كدبا اتشي مدحوين فرماجو حكالو داون دون تان حيراليا قران كمريكان كو كعبان ايا قرالة تويتر كي ترام قد بدا سي قد بكلا يا داون دون تان هدي اد حلوشة وراركو عصبتا فضلا سبسكراب سار كودو فو قمليلكا سيادو نقطة داودا كواد هالكن مركين وراركين كوباهينو اينو كوبلاب نمدحوين فرماجو حالقيا با اينو اقبلو قوني ستاقة سومالي لاندا warar diblomaasiyadeed oo warbaahinteeshay waxay sheegayaan safarkii dhawaan madaxweynuhu uu ku tagay Itoobiya kii ka horeeyay Eritrea Itoobiya uu ku tagay in madaxweyne Farmaajo uu 2 toddobaad ka hor uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlay qorshe cusub oo ka damacsan yahay geeska Afrika qorshaha cusub waxaa ka mid ah in Soomaaliland la siiyo ismaamulid madax banaan muddo 10 sano tijaaba qorshahanna waxaa laga dhaadhiciyay madaxweyne Farmaajo taas beddelkeed madaxweyne Farmaajo waxa Itoobiya siinaysa deyn ciidan Itoobiyaan oo amarkiisa ku shaqeynaya wararka iyo howlwadeenada diblomaasiyadeed ay heleen waxay sidoo kale sheegayaan in Itoobiya ay doonayso in Soomaaliland ay noqoto dowlad madax banaan sida Eritrea halka madaxweyne Farmaajo isna doonayo inuu helo qaab uu kursiga ugu soo laabto wax walba ay ku qaadato arintaas ayaa la tilmaamay inay tahay qorsho lagu taageeri karo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaba halis hor leh ayaa ka imaaneysa Abiy Ahmed ee Imaaraadka Carabta ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu booqasho rasmi ah ku tagay waddanka soo tagay Imaaraadka Carabta si uu la kulmo dadka Itoobiyaanka ee ku nool waddanka bariga dhexe intuu ku guda jiro booqashadiisa wuxuu la tashilay yeelan doonaa in ka badan 15,000 oo Itoobiyaan oo laga kala keenay Saudiga, Lubnaan, Kuwait, Cumaan, Qatar iyo Bahrain booqashada ra'iisul wasaaraha ayaa qayb ka ah dadaalada Itoobiya ee ku aadan xaqiijinta amniga iyo xuquuqda muwaadiniintooda sidoo kale abuuraya xaalad ku aboon dadka Itoobiya ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Twitterka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya haddaba iyadoo ay taasi jirto waxa uu sidoo kale kulmo la yeelan doonaa qaar ka tirsan madaxda dalka soo tagay Imaaraadka Carabta Imaaraadka ayaa xiriir wanaagsan u san kala dhaxeyn dowladda madaxweyne Farmaajo marka loo fiiriyo Abiy iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo waa saaxiib isugu dhow xilligan siyaasada arintaas iyadoo laga duulayaa ayaa waxa la tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo la doonayo in la geeyo soo tagay Imaaraadka Carabta qorshaan waxaa garwadeenka Abiy Ahmed Abiy waxa uu doonayaa in Imaaraadku saameyn marka lagu yeelo qaaradda Afrika maadaama qadar xilligan ay awood ku leedahay Soomaaliya Abiy kuma fiicna dowladdiisa iyo dowladda Qatar oo xiriir wanaagsan kama dhaxeeyo sida daraadeed wuxuu doonayaa in Imaaraadku u soo celiyo Soomaaliya arintaas waxaa la tilmaamayaa inay tahay qatar hor leh oo ku soo fool leh xukuumadda Soomaaliya guud ahaan dalka ra'iisul wasaaraha Abiy waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha dalka taasoo ka dhigaysa in go'aamadiisa qaar ay ka shaqeeyaan gudaha dalka xiisadani waxay sii hurinaysaa la olanka adag ee u dhexeeya wadamada Turkiga Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ee ku aadan Soomaaliya waxaana qorsha Abiy ee Soomaaliland uu ku dabaqi doonaa heshiisyada Imaaraadku la gelinayo madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamayaa dabeedo ay taasi jirtana is aragay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa u muuqda mid sii kala fogeeya hoggaamiyaasha siyaasadda Soomaaliland oo kalkii hore madaxa isula jiray doorashooyinka Faisal Cali Waraabe hoggaamiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka bulshada ee Wicid ayaa mid aan munaasabeyn oo qarsoodi ah ku qeexay kulankii Farmaajo iyo Biixi kadib shirki 73-aad ee midowga Afrika Biixi Farmaajo ayaa ku kulmay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii ugu horeysay taariikhda inta loo yahay labada xisbi ee wadi wadana ayaa maray ay ogaadeen waxay meeshaas ka dhacay waxay soo saari doonaan war saxafadeed ay ku cadeynayaan mowqifkooda ayuu Faisal yiri Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku nuucsaday in lagu baahan yahay inuu faahfaahino sababtu sidan saalan ugu tagay caasimadda Itoobiya arrintan waa qadiyad aad iyo aad u culus oo baahan in laga fiirsado la dabagalo waxii meesha ka dhacay ayuu ku adkaystay isagoo ka jawaabaya su'aalaha wax kaga duwan yahay kulankii uu la yeeshay Farmaajo ayuu ku warceliyay kaasi waa laga soo gudbay marka xilligeeda la gaaro ayaan ka hadli doonaa bishii July sanadkii 2018 ayeed markii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Faisal Cali Waraabe ku kulmeen bishii July sanadkii 2018 ayeed markii Farmaajo iyo Faisal Cali Waraabe ku kulmeen Brussels magaalada madaxda waddanka Belgium-ka iyadoo Farmaajo uu muuqdo mid xaalad xasilooni ah ku jira Biixi waxa soo foosaartay casaa cadaadis jooyin kala duwan ka imaanaya
oo ku aadan inuu faahfaahin ka bixiyo arrintan. Cabdiraxmaan Cirro oo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo qudhiisa biixi isku arkeen Addis Ababa ayaa meesha ka saaray inay qayb ka ahaayeen ama ay wax ka ogaayeen qorshaha kulanka. Kulanka farmaajiyay biixi, anigu kolley qayb kama aanan ahayn, waxaase waajib ku saaran yahay madaxweynuhu inuu shacabkiisa si daahfuran ugu warramo arrintaas. Waxaana mowqifka asxaabta qaranku ku yahay in wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland laga yeesho talo qaran. Asxaabtana qayb ay ka yihiin, dhammaan jamhuuriyadda Soomaalilandna waa ay qayb ka yihiin, ayuu wariyaasha u sheegay. Wadahadallada Muqdisho iyo Hargeysa ayaa hakad ku jira muddo badan, qorshuhuna waxa uu ahaa in dib loo bilaabo. Balad xaabo ciidamo ayaa ka goostay dowladda federaalka waxayna u galeen Jubbaland. Ciidamo gaaraya ilaa 34 askari taliyahooda lagu magacaabo nin la sheegay inuu yahay Canjeex waxay ka goosteen dowladda federaalka waxaana u galeen ciidamada Jubbaland ee gobolkaas. Ciidamadan goosta waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii dowladda federaalka ay geysay gobolka Gado qaasatan balad xaabo. Warar kala duwan waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka la goostay dowladda federaalka welina Jubbaland kama aysan hadlin laakiin warbaahinta waxay helayaan 34 askari ay qaarkood ku qabiilahayeen Cabdirashiid Janan sida daraaddeedna halkaas ay ugu biireen. Waxaanu ku biirnay ciidamada Jubbaland ee uu hogaamiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, ayuu mid ka mid ah ciidamada goostay warbaahintu sheegay. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidamada gobolka Gado ay sii xoogaysanayso markan. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada goostay badankood ay ku heebahayeen Cabdirashiid Janan, halka kuwa kale oo ku heeb ahaa Isla Maxamuud Sayid Aadan ayna halkaas ku biireen. Inkastoo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ay isku heeb yihiin, haddana jufooyinka ay ku kala duwan yihiin waxaa la tilmaamayaa in ciidamadan goostay badankood ay yihiin kuwa ku heeb ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, sababtaasna ay tahay sababta ay ugu biireen oo aysan doonayn in magaaladooda iyo gobolkooda ay colaad ku huriyaan taageerayaana wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay u arkaan nin colaadaas xalinaya. Su'aalo waxaa laga keenay hadallo uu ku dhabaajiyey madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa ayaa dhaliilay qayb ka mid ah hadallo madaxweyne Farmaajo ka sheegay wareysi saddexaad oo bixiyey tan iyo markii la doortay. Hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa su'aalo ka keenay eryada hogaamiyaha dalka kuwaasoo tafaasiil dheeri ah u baahan in laga bixiyo. Wareysigan oo laga qaaday intii uu ku sugnaa Addis Ababa, halkaasoo uu kaga qayb galay shirkii 33aad ee Midowga Afrika, ayaa lagu tilmaamay mid la iska indhatiray su'aalo muhiim ah. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay inaan lagu soo qaadin dagaalkii siyaasadeed ee guddoomiye Jawaare, xariga wasiir Janan iyo Mukhtaar Rowo, qabashadii qalbi dhagax si lamid ah mawduucyo badan. Hay-adda Amnesty International oo warbixin soo saartay ayaa Farmaajo waxay ku sifeysay tii ugu xumeed ee saxaafadda Soomaaliya ku eedeysay inay handado ama laaluusho ay siiso warbaahinta madaxa bannaan. Wareysiga waxaa iga soo baxay madaxweynaha iyo wiil aan adeerkiisa ahay oo Facebook ka difaacay inay isku garasho siyaasadeed yihiin sababtoo ah fadhi ku dhirirka in wiilka Facebook la fadhiyaayo madaxweynuhu fagaaraha la yimid haddii garashadeena lagu soo xadgubo aan iska difaacaynaayo, Facebook ku soo qoray Cabdiraxmaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu wareysigiisa Universal ku sheegay in doorashadii 2017 ka dhacdaysan sharci ahayn oo dastuurka dalka aysan waafaqsanayn. Waxaan ka rabnaa inuu noo sheego siduu madaxweynu ku yahay, mise inqilaab ayuu dalka ku qabsaday sida dhaqankiisa ka muuqato, mise fariin hordhac ah oo ka digan doorasho isku qaban waayo sharci ahaan ayuu qabtay. Waxaa kaloo ka rabnaa inuu noo sharaxo sida ciidanku Gado ugu durayo xadka Soomaaliya ugu difaacayo, iyadoo ay Kenya ciidankeeda gudaha Soomaaliya ku jiraan, mise dhabarkeeda xadku ka ilaalinaya sidee Itoobiya ku joojisay faragelinta Soomaaliya, sawtiya isku maqaam ku qaabishay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi, mise madaxweyne Farmaajo Soomaaliland wuxuu aqoonsaday dal aynu darisnahay. Wareysigaas waxaa iga baxay in madaxweynaha iyo wiil aan adeerkiisa ahay oo Facebook ka difaacay isku garasho siyaasadeed yihiin, haddii garashada lagu soo xadgubo gudbo waa inaan isdifaacnaa, yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiirka maaliyaddana waxa uu sheegay in waqtiga heshiiska deyn cafinta la kala seexanayo. Wasiirka maaliyadda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sharaxay halka ay marayso cafinta deynta Soomaaliya ku leeyihiin dhinacyo kala duwan. Wasiir Beyle wuxuu soo dhaweeyey hadalkii wadajirka ah ee kasoo yaray sanduuqa caalamiga ee lacagta ee loo soo gaabiya IMF iyo bangiga adduunka oo ay sheegeen in Soomaaliya hannaan lagu qanci karo ay u martay deyn cafinta. Soomaaliya, ayuu sheegay Wasiir Beyle, saddex qaybood ay u badan bangiyo ay lacago ku leeyihiin waqtiyo fog. Waxaana dhanka kale uu tilmaamay in dowladda iyo ururka ku boobay Paris Club ay qayb ka yihiin dhinacyada deyn cafinta. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu tilmaamay in bangi walba uu shir ka yeelanayo sida Soomaaliya ay guda dhaafi lahaayeen deynta lagu leeyahay sidii Soomaaliya ay kaga gudbi lahayd faqriga sida hadalka u dhigay. 17-ka bishan oo ku beegan Isniin toddobaad ka soo socda ayuu shaaciyeen magaalada Washington ee dalka Mareykanka ay u tagayaan ka qaybgalka shir u dhaxaad u ah deyn cafinta Soomaaliya oo ay la qaadanayaan bangiga adduunka oo furwaa dhinacyada kale.
wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan beyle wuxuu intaas raaciyay in bisha soo socota maarso kulan saddex geesood ay yeelanayaan bangiga adduunka ee lacagta adduunka iyo bangiga horumarinta si ay wadajir ugu saamaxaan deyn cafinta. 12-13 bishan waxaa kulamo gaar ah yeeshay wakiilo ka socday IMF iyo bangiga adduunka, waxaana ay ku qiimeeyeen shuruudihii loo dhigay dowladda federaalk iyo hannaanka maamulka maaliyadda. ugu dambeyntiina xeeraaliyaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa sheegay in qoraalada uu Twitterka ku qoray madaxweyne Trump ee ku saabsan wasaaradda cadaaladda shaqaaleheedii kiiskeeda ay gacanta ku haysaba ay ka dhigayaan inay shaqadooda qabsan waayaan. hadalkan layaab kale ayaa kasoo yeeray mid ka mid ah xulafada ugu adag ee madaxweynaha. waxa uu yimid maalmo un kadib markii waaxda cadaaladdu ay kasoo horjeesatay soo jeedinta garyaqaanadeeda kuna talisay in xukunka lagu khafiifiyo Roger Stone oo waqti fog saaxiib la ah madaxweyne Trump. Stone ayaa lagu xukumay inuu been u sheegay Kongareeska inuu farageliyay markhaatiyaasha iyo inuu carqaladeeyay cadaaladdii xilli lagu guda jiray baaritaanka faragelinta dowladda raashka ee doorashadii Maraykanka ee 2016. Trump ayaa sheegay in soo jeedinta xukunka 7-9 bilood oo xabsi uu yahay mid aad u daran oo aan cadaalad ahayn. go-aankan ayaa in maxkamaddu ay Stone siiso xukun intaas ka yar, waxayna waaxda cadaaladda kasoo baxday saacado un kadib qoraalka madaxweynaha. waa arrin aan inta badan dhicin in waaxda cadaaladda ay buliso go-aanada garyaqaanadeeda marka ay timaado kiisas la xiriira dambiyo. 4 garyaqaan ee waday kiiska Stone ayaa ku dhawaaqay inay isaga bixin kiiskaas iyadoo mid ka mid ah uu shaqada waaxda cadaaladda ka rukhsaystay. waraysi uu khamiistii CNBC News ayuu Barr sheegay in Trump uusan weydiisan inuu wax ka bedelo kiiska dambiyada la xiriira. hayeeshee in la sameeyo warbixin furan ee Twitter ku saabsan wasaaradda shaqaaleheeda ee kiisas ay dacwadoodu socoto iyo in garsoorayaashu qaadayo dacwadeena. taasi waa mid shaqadeeda ka dhigaysa mid adag inaan u xaqiijino maxkamada iyo garyaqaanada wasaaradda inaan u qabanayno shaqadeena si hufan, ayuu Barr u sheegay ABC. miihin in lagu cagajugleeyo ama ay sameeyaan saameyn ku yaha la yeelato Kongareska, warbaahinta ama madaxweynaha intoodaba yiri. daawadayaal, waa nagiinta warkii xulashada nabadgelyo.